daafur ka tartan ciyaareedka bisha Ramadaan ee degmada Warta Nabad ayaa waxa ka qayb galay wasiir ku xogeenka wasaaradda warfaafinta senator ka tirsan aqalka sare ee dalka maamulka degmada Warta Nabad agaasimiyasha telefishinka qaranka iyo radio Muqdisho xubna kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale kuwaasi oo lagu casuumay munaasabada waxana ugu horeyn tartanka lagu daafuray labada naadi oo kala naadiga Buulo iyo koox ku ciyaareysay magaca warbaahinta qaranka taasi ay u soo daawashateen dadweynaha oo fara badan oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiyaha Warta Nabad Seena Maxamuud Warsame Xabsi oo furitaanka tartanka ka hadashay ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay garab taageeyeen xoojinta isdhexgalka bulshada ayna dhiirigelinayaan dhalinyarada ka qaybgalaya tartanka waxaan idin leeyahay guul wanaagsan waxaan Allah subhanahu wa ta'ala ka rajayn doonaa in si nabad hormar kala dambeyn intaba uu noogu dhameyn doono idinkoo isku wada qanacsan ku faraxsan kalsoonina ku qaba xiriirka isboortiga ee soo abaabulay iyo degmada ku qaba kalsooni weyn inay noogu soo gabagaboobi doonto maantayna aan rajaynayo insha Allah ramadaanka dhameedkiisa inaan sidan oo kale isugu imaan doono galab walbana ayaan halkaas u fadhin doono insha Allah haddii Ilaahay ii qadaro wasiir ku xogeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo daafuray tartanka ayaa maamulka degmada Warta Nabad ugu mahadceliyay qabanqaabida tartanka waxana uu ka qaybgalayaasha tartanka ku booriyay inay muujiyaan asluub wanaag muddada uu socdo tartanka waxaan mahadcelinayaa maamulka degmada Warta Nabad ee gudoomiye Seynab oo runtii calaamad u ah qaranimada Soomaaliya geesinimada iyo nafurnimada looga baahan yahay qof kasta oo raba inuu wax bedelo gudoomiye Seynab iyo maamulkeeda waa xusuusanahay meeshan sidii ay ahayd sanad ka hor waa xusuusanahay halista ay soo mareen dadka Soomaaliyeedna waa xusuusan yihiin waa la xusuusan yahay in waxaas oo caqabadaha aanay ka hor istaagin inay qurxiso degmadeeda in ay dhalinyaradeeda iyo dadka ku nool degmada ay mas-uulka ka tahay ay u abuurto jawi farxadeed oo halkan ay yimaadaan waxaan ku leenahay gudoomiye waa mahadsan tahay waa ku garab taaganahay waana ku ducaynaynaa insha allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa ciyaartan inay si farxad iyo nabadgelyo ah ku dhammaato waqti wanaagsan la qaato qaar badan oo ka mid a dhalinyarada halkan jooga oo laga yaabo inay degmadan ku dhasheen waxay aqoonsan kareen meeshan sida u ekaan jirtay iyo sida ay maanta u eg tahay waxayna rajayn karaan sida ay u ekaa doonto intaan waxaa laga helaa nabadgelyo haddii aan nabadgelyo jirin iskuma imaan karno horumarna kama fikiri karno nabadgelyana waxay ka jiri kartaa meel ay dowlad ka jirto sidaas daraaddeed waxaan idin dardaarmaynaa dhammaantiin inaad qayb ka noqotaan nabadgelyada si kastaba tartanka ayaa waxaa ka qayb galaya 20 kooxood oo ka dhisan degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir waxaana kulankii maanta ay ku soo ilaatay 4-2 oo ay guusha ku raacday naadiga Buulo maxamed kaafada mushaaraka fuk warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho